ururka tayaya bulsho kalkaal oo ka mid ah ururada u ololeeya bulshada taagta yar ee magaalada Beledweyne ayaa waxay afurin u sameeyeen dad gaaraya 40 qoys, kuwa oo ku nool kaamka barakacayaasha ee mustaxiil ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskii ka faa'iideystay ayaa ka mahad celiyay afurinta ay u sameeyeen walaalaha ururka tayo. Ururka tayo waxay la soo geersheen galabta afur wanaagsan oo nooc walba leh, ilaa 40 qoys gaarayo way ku mahadsan yihiin. Boqolkiiba boqol adigana waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaa madasha hadalo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada ururka tayo ee bulsho kalkaal, kuwa oo ka warramay albeegooda ku aadan caawinta dadka danta yar. Waxaan u mahadcelinaynaa ururka tayo ee bulsho kalkaal oo deeqan furin ah gaarsiiyey kaamka mustaxiil oo ka mid ah kaamka ku yaala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kuushin. Waxaan leeyahay ururka tayo ee bulsho kalkaal, barnaamijkay bilaabeen iyo afurinta 10 maalin oo ugu dambeysa oo ah 10 maalin oo ku jirtay leylatul qadr khayr min alf shahri tanazzalu malaa'ikatu warruuh. Marka waxaan leenahay barnaamijka aad qabateen 10 maalin ugu dambeyso aad awooddiina ay tahay inaad qabataan, oo Ilaahay idigu kaalmeeyo in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu anfurinayo dadka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, degan kaamka go'aansaday guddoomiyaha ururka iyo xubnaha ugu sareeya ee ka tirsan ururka tayo ee bulsho kalkaal. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allah maadiskale subxaana wa tacaala, allahaasa noo suurageliyey maanta deeq afura inaan soo gaarsiino kaa mustaxiil. Markaas afurtkan waxaa taabagelinaya waa ururka tayo ee bulsho kalkaal, ururkaasoo horey aad ugu barateen dadaallo fara badan. Waxaan rajaynayna insha allahu tacaala in 10 dambe ramadaanka waxaan ugu talagalnay in markaas walaalaheena aan afurka aan awoodin inaan afurinsiino insha allahu tacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa ka mahad celinaynaa haddii ay ayaga naftirkooda ayna garab istaagayaan. Tani wacnaha waxaan dareemaynaa ururka tayo ee bulsho kalkaal uu kaliya hadda inay iska garabsanayaan wax jeebkooda markaa isaga qaadeen, markaas inay ku taakuleynayaan dadka aanan awoodin afurinta inay is-afuriyaan. Tani waa insha allahu tacaala waxay u tahay rajo iyo guul ururka tayo ee bulsho kalkaal. Insha allah waana sii wadaynaa inaan afurinayno walaalaha aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. Waa wejigii koowaad oo ay ururka tayo afurin u sameeyaan bulshada danta yar, maadaama lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Isla mar ahaantaasina dhalinyaradani oo ah kuwa iskoodi isu xilqaamay ayaa sii wadi doonaa ka farxinta kuwa aanan tabarta lahayn ee waayeelada iyo caruurtooda. Ibrahim Maxamed Xasan.